لسنا ضد الترفيه، بل معه إذا كان وفق الضوابط الشرعية قولا وفعلا، وليس مجرد جملة تنطق ولا تكتب لتمرر تحتها أمور يدرك العامي الغيور أنها لا توافق الشرع. لسنا ضد الترفيه، ولكننا ضد سلخ المجتمع من هويته باسم الترفيه، وضد ذبح الحياء واغتيال المروءة وجلب شذاذ الآفاق وفساقهم. annagu kama soo horjeedno damaashaadka, waliba waan taageersanahay haddii damaashaadku yahay mid waafaqsan xuduudaha shareecada hadal iyo ficil ahaan intaba, oo uusan ahayn erayo afka baarkii oo kaliya oo lagu doonayo in lagu meelmarsado arrin uu xitaa qofka iska caadiga ah garanayo. anigu kama soo horjeedo damaashaadka, balse waxaan ka soo horjeedaa in bulshada laga xubsiibo dhaqankeeda, laga dilo xishoodka iyo akhlaaqda, iyo in bari iyo galbeed looga soo ururiyo kuwa dhaqan doorsoomay iyo faasiqiin iyadoo loogu soo hoosgambanayo damaashaad si ay ubadkeena soo kacaya oo la jaan qaadaan dadkaas nolosha ka dhacay, kuwaas oo qof walba oo muwaadin ah uu ka xun yahay in ay cagta soo saaraan dhulka xarameynka, iskaba dhaaf in la soo dhoofiyo iyagoo lagu tilmaamayo in ay yihiin حدقوا كده يشمضان أن تطأ أقدامهم بلاد الحرمين الشريفين، فضلا عن أن يصدروا على أنهم نجوم أم قدوات. كم هو الأثر السيء الذي سيحدثه حضور مهرجانات يشترك فيها أناس عرفوا في مواطن أخرى من شذاذ الآفاق والبلاد الغربية بشرب الخمر ولبس الصليب ومعاقرة الفواحش. هذا يا عباد الله. بل كورن سامينتا آدكا أحن أي كدلانيسا إماتنكا دادكا نوعاس أو كلاء أما كقيبقالكا حفلدو أي قبانيان داد دقن دورسومي أو لغا كيني دونيدا دعالديدا إيو ودامدا ريقالبيتكا كواس أو لغو يقانو قمرعبكا حرشدا سليبكا إيو إني فاحشدا دحدباشان أدومدا إلهي يو وحاسي دماشاد ماها أي وادقن رق لغو هيو أمدا عقلنا لوغا عياريو waxaasi waa carada alle iyo ciqaabkiisa oo dadka loo soo jiidayo وجلب لسخط الرب وسبب لعقوبته. نعوذ بالله. لسنا ضد الترفيه والله، بل معه في دائرته الواسعة المباحة، وأن لا نقتحم الضيق منه. لقد ضرب الله لنا مثلا لقرية كانت حاضرة البحر حرم عليهم الصيد يوم السبت فقط فنصبوا شباكهم يوم الجمعة. annagu damaashaadka kama soo horjeedno, balse waxaan doonaynaa in uu u ekaado xayndaafka ballaaran ee ay diintu ogashahay. waxaan doonaynaa inaanan meelo qaabdarro oo ciriiri ah la isku maqiiqin. ilaahay wuxuu tusaale nooga dhigay magaalo yuhuudda deganayd oo goob xeeb ah ku taalay. ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey in ay maalinkaas sabtida ah kalluumaystaan, markaas ayay waxay shabaagadahooda rakibteen maalin jimco ah, waxayna kalluunkii ugu dhacay shabaagadaha soo baxsadeen maalintii axadda ahayd iyaga oo xeelad u raadsanaya wixii uu ilaahay ka xarimay. waxay ka tageen xayndaafkii xalaasha ahaa ee loo baneeyay ee ahaa in muddo 6 maalmood ah kalluumaystaan, waxaana ka baxsan waayay hal maalin oo uu Allah ka xarimay. waxay ka tageen masaaxo 85% uu ilaahay baneeyay, waxay ku dhageen wax ka yar 15% oo ahayd inta laga mamnuucay. bal u fiirso maxay natiijadu noqotay. على حرمات الله، تركوا مساحة الحلال الذي أبيح لهم في 6 أيام وتسلطوا على يوم واحد حرم عليهم. تركوا أكثر من 85% من المباح وتسلطوا على أقل من 15% الذي حرم عليهم. فماذا كانت النتيجة؟ وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب.